madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda Soomaaliland axmed maxamed maxamuud siraanyo oo in muddo ah ku maqnaa dalka dibaddiisa ayaa garoonka diyaaradaha hargeysa cigaal international airport ee magaalada hargeysa si diiro lagu soo dhaweeyey walow ay soo dhaweeyeen badi wasiiradii hore ee ka tirsanaa xukuumaddiisa waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye ah oo ku soo dhaweeyey madaxweynaha dalka guddoomiyaha oo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi maanta halkan waxaanu ku soo dhaweynaynaa guddoomiyihii xisbiga kulmiye aasaasihii xisbiga kulmiye guddoomiyihii muddada dheeraa ee s n m madaxweynihii afraad ee jamhuuriyadda Soomaaliland axmed maxamed maxamuud siilaanyo ayaannu halkan ku soo dhaweynaynaa madaxweyne waxa farxad noo ah maanta inaannu halkan kugu soo dhaweyno madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda Soomaaliland axmed maxamed maxamuud siilaanyo wuxuu ahaa aasaasihii xisbiga kulmiye tacabkaagii madaxweyne maannu khasaarin xisbigii mar labaad buu guulaystay maanta madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane muuse biixe cabdi oo guddoomiyaha xisbiga kulmiyana ah waxaanu kaga wakiilahay guddoomiyenimada inaannu halkan kugu soo dhaweyno cod fara badan ayuu helay waxaanu doonaynaa waxa weeyaan lagasigaagii xisbiga kulmiye aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaannu madaxweyne halkan kugu soo dhaweyno geesta kale waxaa xukuumaddii hore ee madaxweyne siraayo u hadlay wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta cadaani waxaana hadaladiisii ka mid ahaa haweenkii qaaliga ahaa xildhibaanadii shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland intooda faraha badan leh oo meel kasta isaga timi markii ay maqleen madaxweynihii qaaliga ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland ku ahaa madaxweynihii horumarka jamhuuriyadda Soomaaliland ku ahaa madaxweynihii ku santanaa halgankii qaranka ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland dhammaantay waxaa noo farxada in Ilaahay uu mar labaad muddo aad ka maqnayd adigoo fasax jiray Ilaahayna wax loogu mahadnaqaa adigoo caafimaad qaba inaad ummaddaadii iyo dalkaagii hooyo iyo qarankaagii oo ku sugayay oo ku jecel aad ku soo dhowaato aad ku soo degto alxamdulilah Ilaahay taasaan uga mahadnaqaynaa Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu cibriga ku siyaadiyo mar walba caafimaad mid waara ilaahay kuu siiyo waxaanad ogaataa ummaddu meel kasta ay joogto ilaa laasqora ilaa low yacdo madaxweyne inay mar walba niyadda kugu hayaa wax kuu ducaynaya iyo wax taariikhdaadii ka sheekeynaya oo yihiin aad iyo aad gabagabadii madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda Soomaaliland axmed maxamed maxamuud siraanyo ayaa halkaasi uga mahadnaqay cid kasta oo soo dhaweysay iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliland madaxweynihii hore oo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi bismillaahi raxmaani raxiim alxamdulilahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah farxad weyn bay ii tahay inaan maanta dalka ay ku soo laabto anagoo safar dibadeed ku baqnaa aad iyo aad baan idinku mahadnayaa sida qiimaha qaala ay soo dhaweyseen sida caadada iyo dhaqanka inoo ahayd insha allahu tacaala ilaahay waxaan ka baryaa inuu kulligeena caafimaadna siiyo dalkeenna iyo dadkeenna meel waasan mariyo aad iyo aad baan mahadsantay xamse jaamac xuseen xamsa wowo telefishinka caalamiga star tv hargeysa